runtii ilaah shukri cala alwaajib baa layidhi. Waxaa waajib nagu ah in hawshii uu madaxweynuhu ii yegmaday inaan gobolka ka qabto, oo ah hadday tahay dhinaca horumarinta, hadday tahay dhanka cadaaladda, hadday tahay dhanka maamulka, hadday tahay bulshada, hadday tahay ka shaqaynta nabadgelyada. Waxa weeyaan waa mido ka mid ah tani waajibaadka uu noo yigmaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay noo suurta geliyey. Waa ogeydeen maalintii hore magaalada magac baa looga bixiyey waddadan, waddadii 5 maalmood bay ahayd. Maantana waa waddadii bisha, waayo bishan bilowgeedii marwada inoo dhagax dhigtay muddo 30 cishaa gudaheed. Maalintii kelmad baan idho asaaciduna way ku jirtaa meesha. Marwadu waxay noo dhagax dhigtaa horey noogu dhammaadaan ama gobolladii hore soo joogay ahaato ama halkanba ha ahaatee. Runtii Ilaahay tii wuu noo dhaweeyey. Waan aad iyo aad baan runtii Ilaahay ugu mahadnaqayaa iyo madaxdii nagala qayb qaadatayba. Khaasatan waxaa jirtaa sidii Axmed Xaaji Daahir sheegayay, garoonka roogiisi wuu yaallaa, garoonkii roog la dhigaayo oo waddo lahayni ma soconayso. Ama siday meeshani ahayd aydin ogeydeen haddaa haysaan sawiradeedii hore, runtii waynala noqon weyday. Culays kastoo ay nagu tahay waxaan isa saarnay sidii aan uga midha dhalin lahayn, anaguna qaybteeda aan u qaadan lahayn. Anagu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda oo runtii gobolka oo baahiyo badani ka jireen, hadday tahay jeelka, hadday tahay garoonka, hadday tahay gurigii martida, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay garoonka airportka, oo runtii aad noo tixgelisay, iyo wasaaradaha kale la dhisayba waa arkayseeno. Ilaa warshadii baa ugu dambeeyey aynu dhagax dhigaynay, aan rabnaana inay dhaqso u dhammaadaan, intooda hadhsanina inay dhammaan, iyo saddexdii wasaaradood oo kale iyagana dhismood dhammaaday. Dhowaana aan rajaynaya inaan furi doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa khaasatan aan wasiirada kulli noogu jirin wasiirka maaliyadda oo runtii markii miisaaniyadda la sameynayay garowsatay ama nala aragtay baahiyaadka waaweyn ee runtii gobolka ka taagan, waxna lala qabatay, iyo intii kale madaxda ahayd ee wax nala qabatay. Waa aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Allaah madaxweyne, waan wadnaa hawshii aad noo igmatay, waxaana rajaynaynaa baaqiyaadkuna inuu si wanaagsan noogu dhammaystirmo. Wixii aad noo igmatay unbaanu wax gaar aanu qabanayna runtii ma jirto. Mahaddeeda iyo abaalkeedana Ilaahay baanu uga rajaynaynaa inuu madaxweynaha ka abaalmariyo iyo intii wax nagala qabatayba. Waxa kalaan runtii dadweynaha gobolka ama degmada aan ugu baaqayaa qof waliba waddada qiimaha leh ee iminka ka soo bilaabanta waa kiilomitir iyo 420 mitir. Kiilomitirka iyo 420-kaasi waa quruxdii magaalada runtii. In qof waliba gurigiisa uu isxilqaamo, anagu taayadii ka soo baxnay, in la isxilqaamo oo qof waliba diriinayd sidaynu waddada uga badbaadin lahayn, oo laga daayo biyaha lagu daadinayo, oo laga daayo in qof waliba gurigiisa iyo inta u dhaxaysa inuu diriin HBO dhaafaan. Magaalada waa magaalo qurux badan, waa magaalo buuraleya, biyuhu iskuma taagayaan. In qof waliba gurigiisa oo keliya uu ku filaado intaa hormaraysa inuu dhagaxa Ilaahay magaalada ku manaystay ee balbalaadhan inuu dhigo, kolley tilmaamna waan siin doonaa. Waxaa ka codsanaya mar labaad dadweynaha iyo gaadiid leyda inay hantidaa faraha badan leh aynu dhulkaa gelinayno inay dhowrtaan kuwa u hadhaya. Waa iyaga runtii baaqaasi ayaan runtii aan ahayn wixii gobolka laga qabtay milarkan tiriya aan ahayne ay ka mid tahay waxyaabaha degmooyinka laga qabtay baa ka badan. Waddadii kale dila ayaa dhammaystirmaysa, oo runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan mar labaad ka codsanayaa annaga waxaana lagu dacaayday inay shaqadii dowladda hoose ay qaateen. Xildhibaanada qaar baa qaylinayay
xilli baanu waxaanu idin leenahay kaalaya qabta, kaalaya shaqeeya, kaalaya shaqeeya baanu leenahay. Waxaa laydiin doortay inaad shaqaysaan iyo inta kale meelaha fadhida ee u haysata inaanu lacag ku soo qaaday kumaana soo qaaday iyadaanu lacag gelinaynaa. Runtii waana waajibaadkii meel walba gidaar walbana waanu u garaacaynaa. Waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa maantoo dhammaystirkeedii. Insha allahu bishana aynu furi doono garoonkii, waxaana inoogu xigi doonaa laydhkii soolarta ahaa oo ay noqon doonto halkani meel dhallinyaradu aad iyo aad ay ugu caweyso, ay ku raaxaysato, maadaama garoonkuna 24 saacadood uu inoo furaan doono haddii ilaahay ka dhigo, iyo inaan laydhkii soolarta ahaa. Marka saal soolarta leeyahay, lacag badan baa ay noogu kici doontaa. Hase yeeshee, waxaan dhaliilayaa nimanka dhiigga dadka cabaa ee haysta warshadaha, ee aan ogolayn inay hal laambad ka taagaan magaalada, ogolayn waxay lacagta ka helayaan ay tahay dadweynihii oo ay dhiiggooda runtii miiranayaan. Taasina runtii layskaga hadhi maayo, kolle aanu afka kala hadhi maayo. Wixii xeerku ii saamaxayana waan kula xisaabtami doonaa inay u quuli waayaan magaaladoodii ay lacagta ka qaadanayaan, inay laydh u quuli waayaan. Runtii waa nasiib darooyinka dadka haysta. Waxa la wada leeyahay in wax la gashadaaba muhiima, aakhirana way ku anfici, ifkana runtii way ku anfacaysaa. Taasi munaafacaadkeeda waxa laga yaabaa 100 sannadood dabadood inuu u ahaayo ama 10 sannadood, ifii aakhiraba wayna anfacaysaa qofkii wax gashadaa.